tusaale hadda waxaa arkaysaa xataa functionalities socodkiisa xataa inuu bedelmay oo markuu toos u socon lahaa waxaa laga yaabaa inuu xoogaa geesgees u badanayo oo tabardarreen laga dareemi karaa dhibkii Biden markii uu jagada ka degay wuxuu bilaabay kamid runtii si weyn u keenaysa dadka Mareykanka xubnaha Congress-ka iyo mucaaradka arrimahan si weyn uga hadleen oo qaarkood waxay ku doodayaan waliba ma ahan in xanuunka madaxweynaha ama arrimaha caafimaadkiisa la xiriira laga qariyo shacabka doodaas aad ay u xoogan tahay marka dadka shacabka Mareykanka xaq ma u leeyihiin in ay si qoto dheer ula socdaan arinta caafimaadka madaxweyne Donald Trump shacabka xaq waa u leeyihiin laakiin waxa xaqooda ka horeeya horta kuwii gaarsiin lahaa ma gaarsiinayaan wasuush marka dimuqraadiga kuma eedeyn karaan Trump inay xisbigiisa ay qarinayaan caafimaadkiisa waayo Biden ba caafimaadkiisa wala qarinayo ilaa Trump uu yiraahdo ninkan la hadlay ma aha asaga oo ninkan go'aanada gaaray ma aha dad baa u gaara waagay socotay doodiisa socotay ninkan ma la hadlay ma aha nin caadi qof kale la hadlay qof xanuunsan oo lagu shaqeysanayo inuu ahaana u muuqato runtii Trump saas kale maanta dad baa ku shaqeysanaa xafiiska keensaday saxiixdooda iyo howlaha u yimaadeen la hirgalaana filay inaysan dhaqso ay ka dhamaanin of course shacabka xaq waa u leeyihiin shacabka Mareykanka waxa sidaba shacab kasta oo dimuqraadiyadda isticmaalo dadka matala ayaga soo doorta waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan waayo qofka marka doorato mishaarna adaa siiya oo lacagta mishaarka ay qaataan iyo gawaarida ku socdaan iyo waardiyada adaa baxshay maadaama intaas oo dhan adiga tahay shacabka ay yihiin waxa sameynaya xaq ay u leeyihiin qofka maamulaya xaqooda inuu qofka hogaaminaya caafimaadkiisa laakiin ayaan dar waxa ah hypocrisy iyo waayahan caalamka aan ku noolahay iyo hawsha taala sida lagu xanto waliba asaga Netanyahu macnaha xiriirka ka dhaxeeya inkastoo labadan cashay aysan isku fiicneen shaqooyin badan baa wali qabya ah oo la doonayo caafimaadkiisa in public loo sheego Steve Miller kamid ah oo ninka ku shaqeysta madaxweynaha la aaminsan yahay dadka ay 100% aaminsan yihiin inuu yahay nin ka dambeeyo tusaale ahaan muslim baan ninka keeno oo dhaa muslimiinta laga mamnuuc wadanka ninka keeno waa macnaha hadda in muslim baanka la sii ballaarsho ninka keeno waa in wadanka madow laga reebo cadaan kaliya la keeno marka dadka noocaas ilaa ajandahoodaas waa weyn ay u keensadeen madaxweynaha ay ka gaaraan I don't think inay macnaha ay degdeg ay arintiisa ay ku soo fashilmayso ma banaan ku imanayso waxaa November dalkan ka qabsoomi doonto doorashadii midtermka madaxweynaha caafimaadkiisii waa sidaan aragno oo dooda la geliyay saameyn noocee ah ay arintaas ku yeelan kartaa markay doorashada timaado meelo badanna waa la socotaa dad uu asaga endorse gareeyay oo endorsement siiyay in laga guuleystay meelaha qaar waxaa laga yaabaa asaga caafimaadkiisa la aligeed inay saameyn badan ku yeelato doorashada November dhacayso midtermka waayo madaxweynihii xisbigii Republicaanka ay ku daba socdeen ama ku adkeysanayeen inuu asaga si ahaado waxa laga yaabaa kuwii jeclaa inay si ahaan lahaa sida in codkooda ay lumiyaanba sababtoo ah nin xanuunsan oo wali functional ahayn inay cod inuu wali hogaan u noqdo ayagana aysan ka hadlin taa waxay keenaysaa inay loos gareeyaan labada aqalba taasna waa cabsi jirto Mareykanna maanta taala waxa laga yaabaa marka inay saameyn ku yeelato si jiritaankiisa 2017 maadaama November election dhacayo January markii la dhaariyo xubnahaas waxa laga yaabaa inay isbedel badan oo degdega uu ku yimaado hadduu caafimaadkiisa saan si ahadana waxaan filayaa inay adkaan doonto inuu si sabro oo si joogo كل ونكسن داود يال ميل والبا waa joogtaan waxaan ahay Cabdikariim Mursal ku soo dhawaada barnaamijka Amuuraha Mareykanka oo aan kaga hadli doono arinta la xiriirta caafimaadka madaxweyne Donald Trump taasoo si weyn u soo ifbaxday marar kala duwan laakiin markii ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay kadib markii la arkay madaxweynaha oo kulamo muhiim ah ku dhax hurdaya sidoo kale Washington Post ayaa waxay qortay warbixin ay ku sheegtay in 22 dhaqaatiir ah ee madaxweynaha marar kala duwan dib u eegis ku sameeyeen caafimaadka madaxweyne Donald Trump haddaba barnaamijkan waxaa igala qayb galaya Xaashi Shaafi oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed kana faalooda arrimaha Mareykanka iyo caalamka soo dhaw Xaashi Shaafi aad baad mahadsantahay waa dhawahay Bahda University TV aad baan u dhawahay waan ku faraxsanahay maanta oo Jimcaha inaan ka qayb qaadano barnaamijkan qiimaha badan waa tahay maxaan kala soconaa marka xaaladihii ugu dambeeyay la xiriira caafimaadka madaxweyne Donald Trump horta markay noqoto madaxweyne wadan waliba wadanka caalamka oo la dhihi karo maanta waa the leader of the free world markuu xanuunsado xanuun noocaan oo kale ku dhaco waliba horta ma sahlana in macnaha dadku ay public ay ogaadaan
balse kuwii shalay keensaday ilaa asaga iskama iman dad baa keensaday dadka keensadana way rabaan saa inuu ahaado qaarkood si ajandooyin badan oo ayaga leeyihiin ay ku hirgelaan maaha caalamka markii ugu horreysay oon aragna noocan tusaale ahaan wadamada waxaa lagu yaqaanay cudurrada noocaana madaxweyne saas u wada xanuunsan oo qaarkood kursi lagu wada inay isticmaalaan wadamada Afrika tusaale ahaan Algeria madaxweynihii hore oo intuu waayeen dhaafay xanuunna ka batay yaa markuu shirar oo bulshada la kulmay public rab in la keeno sawirkiisa la keeni jiray asaga awood waa ka dhamaatay functional musu noqon ma ahayn markuu horta caalamka caan ku ah laakiin caalamka saddexaad caan ku ahayd laakiin lagama filayna maanta in wadankii caalamka ugu xoog badnaa in madaxweynahoodii oo xanuuno badan haysta ay qarsadaan mana aha markii koowaad waa markii labaad madaxweynihii ka horreeyay Joe Biden waa la socotaa ilaa heer uu gaaray markii dambe uu dhaqaaqi lahaa hadal ahaan caqli ahaan xusuus ahaan iyo socod ahaanba waxaan u jeednaa haddana astaamihii oo kale inay ka muuqato madaxweyne Trump inkastoo ay dhakhaatiirtiisii iyo dhakhaatiir badanba ay question gareynayaan waa imaanaynaa arrimaha dhakhaatiirta White House-ka madaxweyne Donald Trump hadda waxaa loo dabaaldegi doonaa 8 jirkiisa ama xafladiisa dhalashada ee 8 jirka dhankaas marka la fiiriyo dadka qaar waxay leeyihiin odaga waa da hadda taasaa waxay keenaysaa arrimaha caafimaad darrada la soo darsay xogta aan hayno marka cudurrada looga shakisan yahay madaxweynaha maxay tahay cudurrada looga shakisan yahay oo hadda ugu xanuunka badan oo hadday jirto dhib weyn keeni karta waa cudur ka mid ah cudurrada sababi kara mustaqbalka fog keeni kara Alzheimer disease cudurka oo hilmaamka keeni kara cudurkaasna qofku waxa imanaysa marka ugu dambeysay inuu asaga magaciisa garan waayo saaxiibkiis magaciisa garan waayo walaalihiisa iyo ilmihiisa garan waayo magacooda taa wali ma uusan gaarin stage-kaas laakiin waa cudurka hadda ay uga shakisan yihiin waa cudurro sababi kara inuu kaas u gaaro maxaa sababay inay heerkaas dhacdana tusaale ahaan ama ay tusaalaha u soo qaataan waxaa laga yaabaa inay aragteen ama caalamka dhan uu arkay anagana aragnay isagoo ku seexanaya shirar muhiim ah oo waliba caalami ah asagoo ku seexanaya shir asaga iyo dhowr qof kaliya ay taagan yihiin barayskan ay hor joogaan oo wasiirkiisa arrimaha dibadda uu hadlaya warbixin gudbinaya asna uu jifo waxaa ugu dambeysay ciyaartii dhacday Monday-dii wada ciyaartii New York ka dhacday oo ka qayb galay wali magaalada loo xiray inuu asoo ciyaartii middle of the ciyaartii socoto meesha ugu fiicneed ugu xisaab badan marayso sawaxan waliba aan laga seexan karin la arkaa soo jifo marka hurdooyinka waana waxyaabaha hadda sababay hadal haynta ugu badan la xiriirta arrimaha caafimaadka madaxweynaha hurdadaas marka oo kulamada muhiimka madaxweynaha uusan ba la socon mararka qaar maxaa keeni kara leeyahay marka laba arrin bay culimada dadka dhakhaatiirta ay xooga saareen inay keeni karto mid waa mid haddaan sheego hilmaamkan ku soo socdo oo saad oo la socoto waxa laga yaabaa cudurka cognitive-ka ku sheegay cognitive-ka marka micnihiisu waa cudur neerfaha ku dhaca oo keeni kara mustaqbalka inuu ku dhaco cudurka hilmaamka guud ahaa oo Alzheimer disease-ka ahaa taa waa mid ay dhaheen midda labaad waa nin aad u jecel inuu jawaabo oo uusan wixii laga sheego uusan si hakin 5 daqiiqo xataa uusan sugin oo ka jawaabo taasna waxay keentay habeenkii inuu aad ugu soo jeedo social media oo fiirshay wax ka qoray iyo wax ka sheegay waxa arkaysaa marka qaar soo lagu leeyahay labadii habeenimo ma saddexdii aroornimo habeenimo saddexdii aroornimo labada habeenimo waa 2 am ama 3 am nin madaxweyne ah oo 8 jir ah oo subax shaqo laga rabay inuu functional noqdo 6 saacadood waliba ku mashquulsan social media oo jawaabo ku soo qorayo dagaalamaya ilhaan u jawaabaya hadaa aragto macnaha cudur baa ku dhacay cudur uu asaga qabi uuna sheegtay inuusan jeclayn challenge uu jecel qofka ugu dambeeyay inuu ahaa dhinacaasna Soomaalida xoogaa aan kala midnahay oo ah inaan nagala badin waa cudur ma aha waa anaga wax dhiigeen ku jiro kaas oo nagala mid yahay laga soo wuxuu sii dalay madaxweyne wadan way marka waxay dhaheen waxyaabaha keeni kara inay maalinkan soo shaqada ku jiro uu seexdo waa soo jeedka habeenkii oo dad inuu jawaabo u raadinayo hadda marka waxyaabaha caafimaadkiisa hadda lagu sheegay waxaa ka mid ah markii horeysay ama 2019 gudaheeda waxaa lagu arkay black spots gacmihiisa ama meelo madow gacmihiisa ku yaalo dad xooggan dhalisay waa la soconaa kadib waxaa soo xigtay arintan hurdada madaxweynaha sidoo kale waxaa xigtay hilmaanshaha iyo madaxweynaha inuu xitaa mararka qaar hilmaanshiis u badan yahay arrimahaas oo dhan markaan fiirno marka dhakhaatiirta White House-ka maxay kala yihiin
horta waa la socodsa madaxweyne waay go-aan degdega ma gaari karaan midda kaliya hadda ay xooga saarayaan waa hurdada inay hurdadan in sababta keenayso laga ilaasho inay soo hurdo sababta hurdada waa inuu seexanayo root cause inay kala dagaalaan hurdadan keenaysa laakiin midda ka xoog badan waa middan hilmaamka ah tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inuu dhaho maanta dagaalkii dhiil baan gaarnay maanta maaha saacad inuu dhaho dhiil baan gaarnay dagaalku waan joojiyey saacadda xigto waliyaasha u yimaada waxaa laga yaabaa inuu dagaalka ma joogsan waana socdaa wax dhiil aan gaarnana ma laha waa arrintii Iiraan marka waxyaabaha maskaxdiisa ay ku badato shaqadiisana u badan inta badan waxyaabaha xanuunka u sii keeno siina badinaya ka mid tusaale hadda waxaa arkaysaa xataa functionalities socodkiisa xataa inuu bedelmay oo markuu toos u socon lahaa waxaa laga yaabaa inuu xoogaa geesgees u badanayo oo tabardareen laga dareemi karo dhibkii Biden markii uu jagada ka degay wuxuu bilaabay ka mid runtii si weyn u keenaysa dadka Mareykanka xubnaha Congress-ka iyo mucaaradka arrimahan si weyn uga hadleen oo qaarkood waxay ku doodayaan waliba ma ahan in xanuunka madaxweynaha ama arrimaha caafimaadkiisa la xiriira laga qariyo shacabka doodaas aad ay u xoogan tahay marka dadka shacabka Mareykanka xaq ma u leeyihiin in ay si qoto dheer ula socdaan arrinta caafimaadka madaxweynaha Donald Trump shacabka xaq waa u leeyihiin laakiin waxa xaqooda ka horeeya horta kuwii gaarsiin lahaa ma gaarsiinayaan su'aasha marka dimuqraadiga kuma eedeyn karaan Trump inay xisbigiisa ay qarinayaan caafimaadkiisa waayo Biden ba caafimaadkiisa waa la qarinayo ilaa Trump uu yiraahdo ninkan la hadlayo ma aha asaga oo ninkan go'aanada gaaray ma ahayna dad baa u gaara waagay socotay doodiisa socotay ninkan ma la hadlayo ma aha nin caadi qof kale la hadlayo qof xanuunsan oo lagu shaqeysanayo inuu ahaana u muuqato runtii Trump saas kale maanta dad baa ku shaqeysanaya xafiiska keensaday saxiixdooda iyo howlaha u yimaadeen la hirgalaana filay inaysan dhaqso ay ka dhamaanin of course shacabka xaq waa u leeyihiin shacabka Mareykanka waxa sidaba shacab kasta oo dimuqraadiyadda isticmaalo dadka matala ayaga soo doorta waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan waayo qofka marka doorato mishaarna adaa siiya oo lacagta mishaarka ay qaataan iyo gawaarida ku socdaan iyo waardiyada adaa baxay maadaama intaas oo dhan adiga tahay shacabka yihiin waxa sameynaya xaqay u leeyihiin qofka maamulaya xaqooda inuu qofka hogaaminaya caafimaadkiisa laakiin ayaan dar waxa ah hypocrisy iyo waayahan caalamka aan ku noolahay iyo hawsha taala sida lagu xanto waliba asaga Netanyahu macna xilka ka dhaxeeya inkastoo labadan cashay aysan isku fiicneen shaqooyin badan baa wali qabiya ah oo la doonayo caafimaadkiisa in baqli loo sheego Steve Miller kamid ah oo ninka ku shaqeysta madaxweynaha la aaminsan yahay dadka ay 190 aaminsan yihiin inuu yahay ninka ka dambeeyo tusaale ahaan muslim baan ninka keeno oo dhaha muslimiinta laga mamnuuc wadanka ninka keeno waa macnaha hadda in muslim bank la sii ballaarsho ninka keeno waa in wadanka madow laga reebo cadaan kaliya la keeno marka dadka noocaas ilaa ajandahoodaas waa weyn ay u keensadeen madaxweynaha ay ka gaaraan I don't think inay macnaha ay degdeg ay arrintiisa ay ku soo fashilmayso ma bannaan ku imanayso laakiin sida ii muuqataa astaamaha hadda muuqday iyadoo ma la sheegin ayda sheegaysan amisana waxaa November dalkan ka qabsoomi doonto doorashadii midtermka madaxweynaha caafimaadkiisii waa sidaan aragno oo dooda la geliyay saameyn noocee ah ay arrintaas ku yeelan kartaa markii doorashada timaado runtii way ku yeelanaysaa sababtoo asaga hadda waxaaba asaga inkastoo uusan miiska saareen waxaa miiska saaran xisbigiisii oo waliba labada aqalba house-ka iyo sanadka waliba house-ka u badan meelo badanna waa la socotaa dad uu asaga endorse gareeyay oo endorsement siiyey in laga guuleystay meelaha qaar oo ay keenayso macnaha in jaal la arko ninkan meeshuu taabtaba inay dhibaato ka imanayso waxaa laga yaabaa asaga caafimaadkiisa la aligeed inay saameyn badan ku yeelato doorashada November dhacayso midtermka waayo madaxweynihii xisbigii Republicaanka ay ku daba socdeen ama ku adkeysanayeen inuu asaga sii ahaado waxa laga yaabaa kuwii jeclaa inay sii ahaan lahaa sida in codkooda ay lumiyaanba sababtoo nin xanuunsan oo wali functional ahayn inay cod inuu wali hogaan u noqdo ayagana aysan ka hadlin taa waxay keenaysaa inay loos gareeyaan labada aqalba taasna waa cabsi jirto Mareykanna maanta taala waxaan rajaynayaa November wax badan naga xigto insha Allah kulli waa ogaan doonaa laakiin saanta way muuqataa ay ku loos gareeyaan labada aqal isagana sabab u ahaa isle waa tahay madaxweynaha waxaan la soconaa waxaa ku furan arrintii dagaalka Iiraan ka socda dhinac sidaan sheegnay hadda doorashada ku furan dhinac mucaaradkii oo Republicaanka u badan oo ayagana taagan madaxweynaha qaabku u maamulaya maanta dalka wax saxan ma ahan marka mustaqbalka marka aan dimuqraadiga yiraahdeen Republicaanka laftirkooda qaar kamid ah diidan xitaa qaabka maamulka madaxweynaha uu wax ku wado marka arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo rajada Republicaanka ama Donald Trump
in uu maaragtay doorashada soo socota kadib oo madaxweyne sii ahaado intee la egtaa rajada laga qabi karo runtii waa adagta haddii howska iyo labada aqal haddii looga bato waliba aqalka hoose haddii looga bato aad iyo aad waxaa imanaysa horta impeachment hadal la-aan waa dhacaysaa aad iyo aad impeachmentkan waxay sababi kartaa qaar ka mid a raggiisa inay qaar ay ka haraan sababtoo ninka markuu arkay qofka liidarka meel fog ka fikiro markuu arko inay xaaladdu ay tahay kala dooro shacabka Mareykanka iyo qofka saaxiibka ahaa saaxiibka waa la socon kartaa haddii lagu soo doortay marka xaquuq baa goona ku saaran oo ah in bulshadii ku soo doorato laftigeeda ay rabaan balance ahaato waxa laga yaabaa marka inay saameyn ku yeelato si jiritaankiisa 2027 maadaama November election dhacayo January markii la dhaariyo xubnahaas waxa laga yaabaa inay isbedel badan oo degdega uu ku yimaado hadduu caafimaadkiisa saan sii ahaadana waxaan filayaa inay adkaan doonto inuu sii sabro oo sii joogo xafiiska waa tahay xaash shaafi arrimaha la xiriira caafimaadka madaxweynaha iyo wixii ku soo kordho barnaamijyada dambe ayaan kaga hadli doonaa waxaan wax yar ka fiirin doonaa arrinta la xiriirta garsoorihii Soomaaliga ahaa ee dhawaan laga celiyay Mareykanka si weyn adduunka u hadalhayo maalmahan dhan ma ka hadleyno qaabka loo celiyay iyo baaritaankii kama hadleyno laakiin falcelin sidee ah ayaa ka soo baxaysa dadka shacabka Mareykanka iyo waliba siyaasiyiinta runtii Cumar Cartan waa guuleystay guusha uu gaaray waxaa ka mid ah anigana shaafo qoor fadhiin wiil dhalinyaro ah Cumar Cartan la yiraahdo haliyay ah sanadkii la soo dhaafay 2025 la siiyay bilad sharaf oo ah inuu noqdo arbitrary ugu fiicnaa Afrika intaasan ka aqoonay waxaan u haystay personal shaafi ahaan inuu ahaa nin qurba jooga Sweden iyo Yurub meelaha ka soo laabtay oo maskaxdan uu kala yimid qurbe laakiin waxaaba guul ah oo ilaahay moogtahay raxmaanka asaga adduunkan iskala qalbigana asaa maamulo gadgadiya inaan aragno wiil oo organic ah growing Soomaali ku dhashay aan ka bixin inuu u baxo shaqo maahane soo saaray productiga noocan caalami noqdo taa horta guulay Soomaaliya u tahay annaga waxa la dhinaca inaan ka fiirinay siyaasadda siyaasada iyo laakiin waa sharafta ugu qaalisan maanta bulshada ay gaarto wadan 32 sano aan siyaasadiisa aan degaleen ama dagaal ka soo taas markaan kala qaadno xitaa taas markaan kala qaadno anay saameyn ugu yeelatay sida wadka faa'iidada asaga shakhsiyan ay u leedahay iyo waliba haddii aan kala saarno faa'iidada dalka Soomaaliya iyo shacabkiisa u leedahay bal wax yar noo faahfaahinayso asaga horta waxa u yeelatay faa'iido ah waxa laga yaabaa hadduu joogi lahaaba oo ciyaartii Miami oo waliba alxamdulillah ciyaar weyn ay ahayd oo ciyaartii finalka ahayd laakiin magaciisu wuxuu ahaan lahaa garsooriyay saameyn badan ma lahaatee wuxuu asaga ahaan of course way u lahaan lahayd wiil dhalinyaro ah oo alxamdulillah Soomaaliya ka yimid saameynta inta la yeeshay inuu caalamka ciyaartii ugu daawashada badneed adduunka ciyaartii finalka ah inuu dhaxaadiyo taariikhi u ahaan lahayd laakiin magacayntan hadda uu helay yaa kaga xoog badan wixii uu filanayay sababta ciyaar uu hogaamiyo ciyaartii maalinkii dhamaato khalaas Cumar meesha ku ekaan lahaa laakiin maanta Cumar Cartan wuxuu noqday ninka lagu hadal haynta badan ee caalamka waxa ka hadlay dawladaha ka hadlay siyaasiyiin waaweyn oo caalam ah oo Yurub iyo maxaan ku dhahay Canada iyo Mareykan dhexdiisa ka hadlay siyaasiyiinta Mareykan ka hadlay waxa ka hadlay Hillary Clinton oo qof sare oo magaalada ugu sareeya waxa ka hadlay siyaasiyiin iyo qaar waliba analystiyaal ah waliba ku soo jiray sektorka maxaan ku dhahay amniga yaa ka hadlay wariyaal aan caalamka laga filayn inay Soomaaliya ka hadlaan Sky News oo the worst markay noqotay arrimaha muslimiinta ka ah iyo tusaale ahaan BBC waxay ahaayeen arrintii markay socotay dagaalkii ciyaarihii ka horeeyay lagu qabanayay maxaan ku dhahay badar kuwii baangareeyay xataa inay soo saaraan ciyaaro la bilaabin haddana maanta inay Cumar uga hadlaan arrintan levelka ah waxay noqotay taariikh Allah raxmaan kali uu sameyn karo bini aadam uu sameyn karin marka waxa la Cumar waxay u noqotay guul alxamdulillah shacabkiisa Soomaaliyeedna caalamka meesha ka joogeen waxay tuseen caalamka dad jiray inaan nahay jecel qofkooda bini aadam hadduu wax ku dhacayo hadduu walaal ku dhacayo waa tahay ugu dambeyntii xaashi markaan fiirno marka adduunka taageero xooggan u muujiyay sidii ugu xigeen way soo bandhigeen wayna ka hadleen saameynta ay ku yeelan karto Mareykanka maadaama ciyaaraha in la siyaasadeeyo aysan wanaagsaneen oo laakiin maanta la siyaasadeeyay saameynta ay ku yeelan karto Mareykanka muxuu noqon karaa runtii waxay ku yeelatay saameyn waliba waji gabax ah aad iyo aad firi caalamka markii ugu horeyso fursadda noocan uu Mareykan helo inuu World Cup u hoosti gareeyo taariikhda tusaale ahaan wiilkeena kelima ciyaartooydii ciyaari lahayd ee kamid ahaa ciyaaryahanadii wadamadooda ka yimid loo baana si
sax ah ama equal ah inay ku yimaadaan waddankan oo la mid ah ciyaartooyada kale yaa laga joojiyay waddanka inay yimaadaan tusaale ahaan waxaa ka mid ah Iran Iran dagaal baa idinka dhexeeya of course laakiin FIFA iyo World Cup waa ka duwan dagaalka Mareykan iyo dagaal wuxuu ka dhexeeya Iran la ciyaar saxna ma ahan in la siyaasadeeyo in la siyaasadeeyo sax ma balaas wuxuu ku sameeyay inuu yiraahdo ma iman kartaan Mexico oo la mid ah ciyaarihii lagu qabanayay Trias imaada inta waliba si cajiib ah loo soo dhaweeyay Mexico lagu soo dhaweeyay lambarnaba waxaa ka sii cajiibsanaatay oo mucjiso ku noqotay iyo waji gabax inay dhahaan ciidamada teamka Iran inay iman karaan kaliya inay ciyaaraan xataa ciyaarta hadii habeen la gaarto aysan seexan karin inay noqdaan ay tahay taasna waxay ku sii noqotay waji gabax kale la soo caalamka intuu Trump joogay ma aanan ku lahayn runtii sumcad fiican sumcadeena waa sii xumaatay waxaan rajaynayaa in dad badan hadda sidii ka muuqato in laga fiirsan doono waxyaabo badan oo ummad ka dhaxeeya adduunka dhaxeeyo in lagu qaban doono halkan dhaawacaasna waxaa gaarsiiyay leadership maanta meeshan jooga dagaalkuna ma aha dagaal Umar lagu la galay in wax laga helay kuwa waxa u jeeday analysis ka sameynay dhaay xiriir walaal argaxiso markiisa laga helay waxa kama jiraan ninkan habeenkii lagu qorwa magac Umarna ma meel uu qoray waa hadda cudurrada lagu sheegay kamid ah magac Umar meel gool maskaxdiisa had fiiri cudurrada waxa kamid ah leeyahay go'aanada uu qaatay inay noqon karin go'aano sax ah oo hilmaankiisa adigiisa marka cognitive ka uga dhigtay ninkan Umar iyo Soomaaliya uga dhigantay tusaalahan shir caalami ah yaa waxa ka dhacay Switzerland oo Soomaali shaqo ku lahayn inna haba yaraatee oo caalamka dhan isugu yimaadeen way xarunta labaad ee UN way saaxiibkan wuxuu ka hadlayay Soomaali iyo Minnesota oo Geneva shaqo ku lahayn Maxamed Switzerland iyo Umar Ilhan Umar ka hadlay marka waxaan ka wadaan madaxweynihii caalamka oo ahaa la oran lahaa waa the leader of the free world inuu ku mashquulo ethnic ugu tirada yar Mareykan laakiin maxaa keenay hadii la fiirsho maalmo kale ka doodayna saameyn fiican baan leenahay oo sharaf leh marka waxaan leeyahay ceeb bay u ahayd Mareykanka wajigabax bay u ahayd waxa alxamdulillah maanta wiilkeena inuu noqdo wiilka sharafta badan adduunka laga xushmeeyo maanta Yurub inay ku cazunto inuu dhaxdhaxaadii ka noqdo finalki koobka Yurub oo ah waa wadan fiiri Yurubiyaanka dhan koobkooda way waxa dhaxdhaxaadiyaal ka ah maaha waliya baan rifriyaal shisheeye maaha rifriyaal Yurubiyaan ah inuu noqdo wiil Soomaaliya kamid Muqdisho waligaan ka bixin inuu shaqo sharaf bay asna u tahay innaga ma sha Allah marka waxaan leeyahay intii ka danqatay muujisay wanaagaasna aad baan ugu mahadinayaa ilaahayna ugu xamdinayaa inay macnaha wanaagaas sameeyeen waxaan aad ugu farxay maalinkii labaad uu ka degay Muqdisho sida lagu soo dhaweeyay sharafta badneed wiil iyo gabar iyo hooyo iyo qofna loo kala harin iyo caalamka saboodka uu ku yeeshay marka waxaan leeyahay Umar geesi ilaahay soo saaray baa tahay Soomaaliya ilaahay ka dhigay mar waa soconayso insha Allah Allah barik insha Allah watahay daawadayaal kaasi wuxuu ahaa Xaashi Shaafi oo marti noogu ahaa barnaamijka amuraha Mareykanka oo aad kala socoteen telefishinka Universal waxaan ahay Cabdikariim Mursal barnaamijka waxaan si gaar ah kaga hadalnay arinta ku saabsan caafimaadka madaxweyne Donald Trump oo ah mid dood xoogan la geliyay isla markaana la sheegay ama Washington Post ay baahisay in 22 dhaqaatiir ah ay baaritaan ku sameeyeen caafimaadka madaxweyne Donald Trump intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono waxaan idinku dhaafaynaa sida nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.